sameeyna waxa salaamayna reer belbon sida saraxay waxa barnaamijna hadda ka soo maray oo maashay Halimo waniis socotay oo inoo weysay waqti waa noqotay kiri waayay laakiin say Halimo waxay balan qaadaysaa waqti ugu hore ee Sanadka in li ma doonto waan islaam Halimo xalay heerniis Halimo madama loo imaan weysay aan fiidiyo ku noqon laa doonto Halimo insha Allah waan kale waxaan ka hadlayay reer Melbourne badanaa ku gaari tim kaari oo ah madaxweynaha Melbourne family team oo sii weyn oo fiican oo qiimaha uu ku wada duwan barnaamijka shaqo ee xalada Melbourne waxa uu ku leeyahay inay yar tahay madaxweynaha thank you so much reer Melbourne waxaa ka waqtiga